madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga doorashooyinka galmudug oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda u ah dowlad goboleedkaasi. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka amniga, kuwa AMISOM, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedkaasi galmudug, iyo xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo maamulka magaalada caasimadda u ah galmudug ee dhuusamareeb. Inta uu socday shirkan ayaa looga hadlay doorashooyinka kala duwan ee ka dhici doona guud ahaanba dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda u ah galmudug iyo dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedkaasi. Taliyaha booliiska galmudug Khaliif ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka galmudug ka dhacaya, gaar ahaana caasimadda dhuusamareeb iyo gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa booliiska nabad sugidda galmudug ku ammaanay sida ay ugu diyaar garoobeen doorashada, isla markaana ay ka qayb qaataan dadaallada lagu diyaar garoobayo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedkaasi. Sida uu na faray madaxweyne Axmed Cabdikaari ee qorqor madaxweyneheena galmudug, waa in gacanna aan doorasho ku galnaa, gacanna aan shabaabkii iyo inta fidna wadayaasha aan kula dagaalanna. Waan isku diyaarinaa in labadaas ku kala qaybino, amnigeenana aan suganno, doorashadiina ay noo dhacdo, shabaab dagaalkiisana uusan istaagin, hadday ahaan lahayd gobolka mudug iyo hadday ahaan lahayd gobolka galgaduudba. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamadii geesiyada ahaa ee shaqada fiican ka qabtay gobolka mudug, qabsaday deegaano badan, dhibaato badan u geystay nimanka la yiraahdo shabaabka. Naftooday u horeen galmudug, abaalmarin bay mudan yihiin. Waa u hambalyeynaynaa, waanan garab taagannaa ilaahay haddii yiraahdo. Sidoo kale ciidamada iyaguna amniga caasimadda sugaya, shaqada badan ka haya, ee runaantii isbeddelka aan hadda caasimadda ka dareemayno, shaqadii maalmahan laga waday caasimadda, iyagana waa u hambalyeynaynaa, abaalmarin bay mudan yihiin. Waana ku xusi doonaa ilaahay haddii yiraahdo. Guud ahaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada dhuusamareeb. Garoonkaasi waxaa kasoo degi doona ergooyin, waxaa kasoo degi doona musharaxiin, waxaa kasoo degi doona qaswadayaal, dad qas u socda baa kasoo degi doona. Garoonkaas amnigiisa in gacan adag lagu qabto, kontroladaas qof walba sidii horey degmadan ay u ahayd qof aanan damiin kusoo gelin inuusan soo gelin. Qofka ama ID card waa inuu wataa ama inuu damiin leeyahay. Cumar Guxuur, Baahinta City.